كلنا ونكسن كسر وذا برامج كارن حقد هنا كسر قد بنه ربي حنا دبلنا زدة الدجال كستع مع قد دران حقد مهم كا إن دي سو قد بدهنه الرقاق عيدا أقوى جانك بلا سول سنة يعني إسماعيل لان أي وضع إسماعيل لان أورياب لك سو سارتي رولتوس كي جراد جامع جراد علي أما جل هذا لاس عناد إحرات قبل كسول يعيد مدي أولته جي روشك أو عد كمرت إني بربريتو أنتو راجل بيت يهوب كودا كد مركي مريك يشرمل حاليا توت كد تاجني انت هنجيد مريك يشرمل كلاسي يوكرين ولا بدو يكون واقين انا ادريان تفعدي وبلادنا انت هنجيد ادلك يوكرين توت كد تاجن عد بد اريتريا ادلك دبجو سو على سي ايتا برتاي اي معلومات كلا ان كبلونا سوماليلان اي ورك شيغيا ان دقاق عيدن اي كبلوداي deegaanka hoostaga magaalada Buhole ee lookout-ka iyo dhinaca kale ciidamada difaaca magaalada Buhole oo ka soo horjeeda Soomaaliland ay dhankooda wadaan dhirqaaq ciidani oo la sheegay in la geliyay heegan dhirqaaqa Soomaaliland ee ka wado Buhole ayaa loo fasiray mid culayska looga yareynayo ciidamada Soomaaliland ee fadhiya nugaasha gaar ahaan Laascaanood kadib markii Soomaaliland ay ka baxday gudaha magaalada Laascaanood oo halkaasii dalqaaqay xoogin ay ka socdeen ee aqle saraakiisha Soomaaliland ayaa warayaab la soo saaray tagitaanka garaad jaamac garaad Cali ee magaalada Laascaanood oo sababay isu soo baxi ugu ballaadnaa oo soo dhaweyna taliyaha ciidamada militaryga ee Soomaaliland oo xitaane ee barki ugu horeeyay ka hadlay dhulntuska ka dhacay magaalada Laascaanood socdaalka uu ku tagay magaaladaasi garaad jaamac garaad Cali oo garaadka guud ee gobolada soo sanagayayn magaaladaas aan booqan 10 sanadood nooc taani ee sheegay in ciidamada galbinay garaadka guud ay yihiin ciidamada Soomaaliland soo gaarimi in ciidamada weysan ee magaalada la wareegeen waxaan halkan ku cadeynaynaa in nabadgelyada guud ee magaaladaas aanad ay gacanta ugu jirto ciidamada qaranka baabuurta garaadka galbinay ee soo dhaweey waxa ay ahaayeen baabuurta ciidamada qaranka ay raaciyay taani wuxuu ka hadlay wadal ay ku sugnayeen saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Soomaaliland isagoo sidoo kale sheegay in shuruudaha la qorsheeyay ee gobolka Sool la doonayo inay ku yeeshaan bilaadiga gobolkaasi ee maankiisu sugi doonaan ciidamada Soomaaliland sidoo ku dooday waxaana intaa uu ku daray in Soomaaliland ay sidaas u sameeyayso si aysan u iman dhibaatooyin dhaawacay amniga magaalada Laascaanood sheegashada Soomaaliland ayaa noqonaysa mid la yaab leh maadaama ciidamada ka qayb qaadanayay munaasibadani ee laga soo horjeeday Soomaaliland ay ahaayeen ciidamada garaadka kala yimi garaad jaamac garaad Cali oo ka mid ah ismada ugu waaweyn ee goboladaasi oo ka soo horjeeda kulanshaha Soomaaliland iyo isniintii si ballaaran loogu soo dhaweeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool garaadka ee magaaladaasi waxa ugu dambeeyay sanadkii 2007-dii waxaana soo dhaweyntiisa ay noqotay mid ugu ballaadheed abid oo soo weyn loogu shaaciyay baraha bulshada iyadoo kumanaan shacab ah oo sita calanka Soomaaliya ee buux dhaafiyeen wadooyinka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool isniintii ayaa dadka magaalada Laascaanood waxay muujiyeen inay saraali ka ahayn in mar dambe ay Soomaaliland magaaladaasi maamusho sidoo kalena ay saraali ka ahayn in Soomaaliya la kala gooyo kaas kale warbixinada kale ee Soomaalida qusayna taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed ee warka soo saaray hadalaynta ee ka dhalatay rasaas xoog leh oo saacadii la soo dhaafay laga maqlay xerada xooga ee Janaal Goor ee magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin ciidamada Eritrea ay tababartay wararka lagu faafiyay baraha bulshada ayaa tilmaamaya in ciidamada tababar ku soo qaatay Eritrea ee Muqdisho la keenay ay dagaal galeen kadib markii ay gadoodeen taliyaha ciidamada xooga ayaa warka uu soo saaray arintani wuxuu sheegay in wax dagaal aysan ka dhicin xabada laga maqlayna ay ahayd dabrid ama Arabis ay sameeyeen ciidamadu taliska ciidamada xoogga Soomaaliyeed waxa dhammaan ummada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku sugan caasimadda Muqdisho uu la socodsinayaa in rasaasta laga maqlay dabeedkani ee ka dhacay xerada ee ciidamada xoogga Soomaaliyeed ee Janaal Goor oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir halkaasi oo tabar yari oo qusayay barashada shuruucda ciidamada ay ku qaadanayeen ciidamada iyo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed xeradani Janaal Goordan waxa lagu xareeyay kumanaan ciidana oo dhawaan laga soo celiyay dalka Eritrea waxa wali socota dad gureyntooda qayb ka mid ah ee laga soo celinayo dalka Eritrea waxa la sheegay
إن دمات كبش يعني ما يستري دونه تبزو علنتا دمان عيد بدأ إرتري أي تابرتي لو ما لنكور دولة الصوبالي يا عيد مدى أتمس أكاس عدا تلاك أفريكان كا وعيكاس عرد حرادة مصلح إدك مدى هلواء هالكاس أولي تيشنو يعود بيا كاترسان عيد مدى كيماني دلك إرتريا كيستك لو ربحنا ده كالإيه كبحسان أرماه الصومالي ده إيه دبلوماسات عالم كان إرقي هروشك أجوغ مرايكا إياه شاقي إن واشوطن أي دونيسو إنه كيس أتوكول در استراتيجة يدو يوكرين وعدك سانيسا وكيل آن تنجيادة دقالك أمرايكا قدرى يوكرين وعبر بريدونا عيد مدى قلبك سيدي إهروشكا سفيركا موسكو أمرايكا كا إياه كدقي كدمركا ورباهين تشاكتا إن أقلك عادي وسعي قرشاها الوسينا يدلك يوكرين تنجيادة دود أي كتاقنيد أبرميس مروح لغا ويدي صورتا قلمادا intan geed abris ee loo raro dagaalka ukraine ay dibaato weyn ku keenay suqabta dagaalka tan jira ruushka u jooga mareykanka antoli antonov wuxuu sheegay in talaabadani ay sii kordhinayso kulgulaanshaha mareykanka iska hormaadka hadii go'aanka lagu wareejinayo tankeed abramis ay gaadho washington shakil aan wal burburi doona sida dhamaan qalabka kale ee military ee nato loo burburiyay erga ruushka ee mareykanka ayaa sheegay sidoo raaciyay in Mareykanku si joogta uu kor ugu qaadayo dhibaatooyinka dagaalka ee Ukraine. Tan jira Ruushka u jooga Mareykanka Antonov ayaa xusay in saraakiisha Mareykanka ay si joogta u eegayaan xogta saxaafadda ka hor inta aysan xaqiijin qorshayaashooda, isagoo soo jeediyay warbixinada talaadadii ee ku saabsanaa taangiyada Abrams inay yihiin tusaale kale oo si ula kac ah loo soo bandhigay. Wuxuu intaa ku daray in Washington ay u adeegsanayso Ukraine sida dagaal wakiil si ay noogu keenaan guuldarro istaraatiijiyadeed haddii Mareykanku aansado inuu bixiyo taangiyadani tallaabadan oo kale iyadoo la adeegsanayo doodaha iyo hubka difaaca waxay noqon doontaa daandaansi kale oo bareera oo ka dhana federaalka Ruushka. Danjiraha Ruushka ee Mareykanka ayaa yidhi hadalka danjiraha Ruushka ee Mareykanka ayaa imanaya iyadoo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden arbacadii uu sheegay in Mareykanka 31 taangi waa taangiyada M1 Abrams uu diri doono dalka Ukraine saacado un kadib markii Jarmalku ay xaqiijisay in taangiyadeeda Leopard 2 ay ku wareeji doonto xukuumadda Kiev iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo la mid ah oo ay qaadeen wadamada kale ee Yurub oo Norway ay ku jirto. Iyadoo Ukraine ay isku tilmaantay isbahaysiga ugu muhiimsan taangiyada reer galbeedka, Biden ayaa tilmaamay in taangiyada Abrams ayhin ku ugu wanaagsan dunida. Mar khudbad uu ka jeedinay aqalka caadi wuxuu intaa ku daray in Mareykanka Ukraine uu siin doono qalab kale oo dheeri ah. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin isku dayayo inuu kala saaro dowladaha iyo xulufada Yurub, balse taasi uu ku guuldareystay uu carabku adkeeyey inay midaysan yihiin wadamada reer galbeedka taageerada Ukraine ay siinayaan, maxaa yeelay dagaalku waa mid ka dhex jira xorriyad u dagaalanka, ayuu yidhi madaxweynaha Mareykanka. Biden wuxuu intaa ku daray inay ka shaqeynayaan xulufadooda si loo hubiyo in dadka Ukraine ay ku sugan yihiin booska ugu wanaagsan ee ku wajahan kahortaga gardarrada ee Ruushka. Wuxuuna sheegay in ciidamada Ukraine ay ka shaqeynayaan sidii ay u xorayn lahaayeen dhulkooda. Biden ayaa xaqiijiyay in Britain, Faransiiska iyo Jarmalku ay taangiyadooda sidoo kale siin doonaan Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sidoo kale bogaadiyay hadalkii ugu horeeyay ee hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz in 14 taanki oo Leopard ay u diri doonaan Ukraine, isagoo raaciyay in Jarmalku hore u qaadatay mas-uuliyadeeda dheeriga ee dagaalka Ukraine. Ra'iisul wasaaraha Jarmalkuna uu ahaa codka ugu xoogan ee ku aadan midnimada ee xulufada Ukraine, isagoo dhinaca kale xogeyaha guud ee gaashaanburta NATO u soo dhaweeyay go'aanka Washington ay ku siinayso Ukraine taangiyadani, isagoo yidhi waxaan ku midaysanahay taageeradaasi si ay isu difaacdo Ukraine. Stoltenberg ayaa sheegay in sidoo kale Jarmalku uu ku ammaanayo tallaabada ay qaadatay. Wuxuu intaa ku daray in loo baahan yahay in hub culus la siiyo Ukraine si loo hubiyo Putin in uusan ku guulaysan dagaalkani. Dhagaysa wasiirka difaaca ee Jarmalka wuxuu xaqiijiyay Arbacadii in qaybta ugu horeysa ee taangiyada dagaalka ee Leopard loo diri doono Ukraine muddo 3 bilood gudahooda. Wasiirka difaaca ee Jarmalka ayaa hadalkan ku dhawaaqay kadib fadhi ay yeesheen gudiga difaaca baarlamaanka Jarmalka,
isagoo raaciyay inta barka ee taangiyadani ee hadda bilaaban doonaan in la siiyo ciidamada Ukraine. Xogeen qaybta wanaag inta da xogaha kale diiso gudbi doona nabadgelyo taawade daqiiqad kasta si aad u hesho warbixinada iyo warbixinada kale oo ka sii badan. Nagu taageer, like, rate, iyo subscribe ka xogta sheena nolol kulantee.